taliska booliska Soomaaliya ayaa magacaabay taliyaha cusub ee booliska gobolka Banaadir. Gaashaanle sare Mahdi Cumar Muumin oo in muddo ka soo shaqeynayay howlaha amniga ayaa loo magacaabay taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir. Xilkan ayaa horey waxa uga geeriyooday General Farxaan Maxamuud Aadan Qarole, kaasi oo ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay deegaan u dhow deegaanka Basra xilli uu ku jiray howlgal ka dhanahaa Al-Shabaab. Wareegta ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gaashaanle sare Mahdi Cumar Muumin waxa uu ugu magacaabay taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Gaashaanle sare Mahdi ayaa ah sargaal firfircoon iyo qabiir dhanka ammaanka ah oo in muddo ah ka soo shaqeynaya amniga, waxaana uu soo noqday taliyihii Nisa ee Galmudug. Taliyahan oo ku magac dheer Macalin Mahdi ayaa ah sargaal dhalinyaro ah oo firfircoon, aadna u yaqaana xeeladaha dagaal, waxaana jirta in taliye Mahdi mar uu ku dhaawacmay dagaal Al-Shabaab lagula galay deegaanka Cadakibir ee duleedka magaalada Cadaado. Gaashaanle sare Mahdi ayaa intii uu hayay taliska Nisa ee Galmudug waxa uu ku guuleystay isu duwidda iyo wax ka beddelidda qaabkii hay-addu uga shaqeyn jirtay deegaanada Galmudug isaga oo hirgeliyay xarunta taliska hay-adda ee Galmudug. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.